dardargelinta dakhliga waa dadaalka dawladda iyo doorka muwaadinka deeqsiga dayactirka dariiqyada muhiimka ah iyo jeexidda dowyo kale iyana waatan loo diray diranayaasha dadkooda u adeega oo durba lagu najaxay dusha miiska waxaa wasaaradda maaliyaddu warqaddan ugu saxiixday howlaha guud si loo dayactiro waddooyinkeenna tani waa waddada halbowlaha u ah puntland ee ku xirta gobollada kale ee soomaaliya waxaana mara ganacsiga ugu badan waa mid ka mid a ilaha dhaqaale ee puntland in dayactir iyo dhismaba lagu sameeyo waa tallaabo dowladdan ku dhiiratay laguna bogaadiyey sannadkii 2019kii roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay puntland waxay gooyeen qaybo badan oo ka mid ah waddada halbowlaha u ah isku socodka gobollada muntooyinka gobollada bari karkaar nugaal iyo sool ayaa si weyn waxaa u soo gaaray burbur xoog leh bangiga dowladda puntland waxaa saxiix ku kala qaatay wasiirka maaliyadda dowladda puntland mudane xasan shire cabdi iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta mudane axmed ciro 7.4 milyan oo dollar looguna talagalay dibudhiska waddooyinka gobolka bari gaar ahaana inta u dhexaysa juurile ilaa boosaaso roobabkii ka da'ay waxay dowladda ku bixisay adduun lacageed oo dhan 2,500,000 oo dollar gobolka karkaar waddada qayaasame waxaa khasaare xoog leh uu soo gaaray buundooyinka waaweyn dibudhiskeedana waxaa lagu bixiyey 830,000 oo dollar waana tallaabo dhanka horumarka oo horey loo qaaday tuulada xaaji khayr iyo shire oo ka tirsan gobolka karkaar buundooyinka ku yaalla waxaa soo gaaray khasaare xoog leh oo kale waxaana dowladda puntland ay ku bixisay 220,000 oo dollar si dib loogu dhiso buundooyinka midigaro uu soo gaaray burbur xoog leh waxaa dowladda puntland ay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 1,700,000 oo dollar inta u dhexaysa falayryaale iyo garowe waxaa burbur dhanka waddada soo gaaray dowladdu ay ku bixisay 340,000 oo dollar waddada laacdheere waxay isu beddeshay shidcadde waxaana meesha ka baxay 8 buundo dowladda puntland waxay ku bixisay lacag dhan 420,000 oo dollar dhinaca kale laacdheere ilaa rabaable dowladda puntland waxay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 2,200,000 oo dollar lacagtaasi oo aan ku jirin heshiiskii hore ee 7.4 milyan waxaana dowladdu ay u aragtay baahi loo qabo in la isku xiro oo dayactir markaasi lagu sameeyo dowladda puntland ee hogaamiyaan madaxweyne siciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne ku-xigeen axmed cilmi cismaan karaar waxay dib u soo celiyeen rajadii dhismaha waddada xarfo ilaa jalam waxaana ay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 1,800,000 oo dollar madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland mudane axmed cilmi cismaan karaar ayaa daahfuray mashruuca dib u habaynta waddooyinka burburka uu soo gaaray ee bari karkaar nugaal sool iyo mudug waxaana socda hadda mashruucaasi oo qaybo ka mid ah ay dhammaad ku dhow yihiin qayaabsame oo ka tirsan gobolka karkaar waxaa booqday madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni si uu indhihiisa ugu soo arko halka ay marayaan dhismaha lagu wado waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi waxaa xusid mudan tan iyo aasaaskii dowladda puntland sannadkii 1998 waa lacagtii ugu badnayd oo canshuur shacabka laga qaado oo dib loogu celiyo dadka iyo dalka si wax looga qabto baahiyahooda iyo horumarkooda dhismaha waddooyinka ee burburka uu soo gaaray iyo mashaariicda kale ee laga wada puntland waxay ku yimaadeen bulshada oo canshuurtii ku waajibtay bixisay iyo wasaaradda maaliyadda oo hormuud u yahay wasiirka maaliyadda mudane xasan shire cabdi oo beekhaamin ku sameeyey dakhliga dalka wasiirka ayaa muhiimad gooniga siiyey waddooyinka oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee puntland halkan markii u dambaysay oo aan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay canshuurta aan qaadno ganacsatada waa uga mahadcelinaynaa inay canshuurtana bixiyaan dhaqaale kale oo canshuur ahayn ay dalka ku horumariyaan aad baan uga mahadcelinaynaa waxaa ballantayadu ahayd inay canshuurta bixiyaan nagulaan xisaabtamaan markii aan samaynaynay ay ogolaadeen ganacsatadu canshuurta sales taxka waxaanu canshuurtaas haddii ilaahay idmo waxaan ku bilaabaynaa waddooyinka oo ku hagaajinaynaa sidaa la socotaan
way socotaa lacagtaas bishii la bilaabay waa la garanayaa julaay miy ahayd soogas julaay baa ahayd baa umaleynayaa bil walba lacagtiina soo gashay iyo bil walba lacagtiina soo gashay waddadii aan ku bixinay intaasaanaan ka yaqaana hal doolar hadduu meel ka maro waxaan idiin sheegaynaa been weyna soo qabta hadday waddooyinkaas noo dhammaadaan oo ay noo dhammaadaan ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan gobollada kale oo aan waddooyinka lahayn oo gobolka bari ugu weyn yahay oo deegaankii ugu badnaa puntland uu yahay gobolka bari inaan haddii rabid moodooyinkiisa bilowno waana karnaa insha allah waana bilaabayna haddii ilaahay idmo waan is leeyahay bisha lixaad ilaa bisha toddobaad bay ku dhammaanayaan baan is leeyahay hadda barnaamijyada aan wadno oo waddadan ah gobolkaas bari waagi hore la oran jiray haddana labada gobol noqday oo gardafuuy iyo noqday iyo bari ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay taariikhda noqoto dowladdii ugu horreysay oo laami geysay oo halkaa laami u dhigtay aan waddooyinku jirin waddada gaarsiisay ilaahay idankii waxaan rajaynaa inay dowladdaa noqoto lacagta idinka laydinka qaadana in ummadda aan waddooyin ugu dhisnaa ilaahay idinkii rajaynaynaa ceelo loogu qodo dhismaha jada casriga iyo dayactirka buundooyinka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka waa qorshe si dardar leh uga socda deegaanada puntland waana tiir ka mid ah hiigsiga xukuumadda tayeyn iyo tiigsi ee uu hogaamiyo madaxweyne siciid cabdulaahi deni xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno tafaraaruq lama doone toga wada yeesha hawjeedkiiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno tayeyntiyo tigsiga buntland daabaqaad noqoyay tayeyntiyo tigsiga buntland daabaqaad noqoyay